السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودو جنال كيغا يانكو بدون ومر كاليس كسو نقدو ناكسن يموقال كلا عصب فضلا هداغو عصب تهي سبسكراب يسار كمن نقو أصحاب تيدا داوري إلي جيتنا موقال كلا لايك يسار وانا ما تسنتي إن دمان ولا لاكو حيران جنال كيغ ميل والبو أجوك تين وحان إلهي بنك غرجينا يعني بد يعرف ما دنا تكون ولا تان أصحاب تعصب لكسو بيرت جنال كيغنا وحان لايق عمفرون كسو دواد جنال كوا جنال كينا ومر كلا يموقال كلا عصب وحان ربا إنا سوق بقبيو قصدي فهد ونومريسي قيبتي دي وكدن بيسي waxay qaybti kale noogu soo gabagabaysbatay markii fahad gabadhii uu keenay wadankii uu u kala kicay uu gaarsiiyay heer uu shaqadii ay ku jirtay ee naaguhu gumaysan jireen ah inuu ka saramariyo inuu shaqo kale u suubiyo ilaa ugu dambeyntiina inuu ku qanciyey uu yiri maadaama familkaaga aabiilaysay anigaa nin ragoo shafka u garaaca doonee walaalay gaxalis aan isguursanno xilligan uu leeyahay aan isguursanno ma aha wili inuu yahay arday jaamacadeed jaamacadii waa ee ii dhammaatay uu dhahay ha ii dhammaata ma xumee ma aan rabo inaan soomaaliya ku laabto waxaan rabaa ayuu dhahay waddankan inaan ka sii baxo because waddanka aan ku noolahay waxaa laga xareysan jiray uu dhahay ilaa ay haddana dadku ay ka xareystaan wadamada qurbaha kale yurub america yacni in loo kala baxo oo qaxooti ayaa ka jiray ama UNCR. So, xilligan aan gabadha u soo bandhigayo guurka waxaan kula heshiiyay in labadeenu qofba qof kale nasiibkiisa fiirsado oo qaxootigaas isaga jirno. Tan kalena qoto daruurigii waa aan haystaa oo waa aan awoodaa oo jaamacaddii waan dhameeyay oo waxaan ahay nin galgal badan oo meelo badan ka shaqeeya oo iqaamadaha waddanka dhameeya. oo dadka waddanka usoo noqonaayo ama Soomaaliya ka imaadaan ama qurbaha intooda kale Yurub, America, Canada ka imaadaane waddanka inta airport-ka ka doono waddanka soo geliyo dib u dejin u soo biyo yacni shaqo mid aanan ka shaqeyn ma lahu dhahay hooyadayna biilan u diraa kabaxdi waxaa dhacday inay igu tiro okay hadii hooyaday u awoodid inaa intaas u dirtid lacag aan saas u badnayn ay tiri maadaama wixii tiri lacagta ani aan ku shaqeynayaba aysan badnayn intaas haddii aad u awoodid oo aad ii damaanad qaadi kartid aniga oo walba shaqadan inaan guri dego oo reer dhisto ah iga fiican den wuxuu dhahay sidaas anagu hoosta ka xariiqnay ayaa waxaa dhacday gabadhii in markii gurigii aan soo ijaaray oo aan guriga noo soo ijaaray inay meelmeeris bilowday inay tiri aboowe waxaa la ii keenay waddan yacni hebel oo gabar waxaa ku nool walaashay ah oo eedaday ay dhashay waa waxaan jirin oo nin ayada ay yacni isku sii dhow yihiin oo asxaabiya wax saas ay yihiin ayay waxay iiga gadaysaa leen marka guurka ma rabo inaan ku degdego waxaan ku iri uu dhahay hadda kadib markaa qurbo sii aadid maanta naag 30 sano u dhowaa tahay waqtigaa kaasii baxaaya walaalay inta nolol wadaagno dhoof haddii aad rabto wuu noo imaanaa meeshaan ku noolnahaba malaayiina ka dhooftay maa ka fiirsatid ilaan quddo aa gabadhaan u degsan uu dhahay anigu aanba war u haynin horta shaqadii aan geeyey waa ay ka tagtay guri joogtay noqotay shaqana waa ay iska daysay then gurigii aan ijaaray oo yacni lacag ku bixiyey oo alaabtii iyo wixii xataa habeen inta baxnay isla soo aragnay oo tir guriga hadda naga fasax ninkana lacagta nuska xataa anaa nusa noo soo celiyay nuska kalena anaa dhiibaayo aan eriyu dhahay shal anaa ijaaray ragnimadaydaana ku ijaaray lacag ima soo celinaysid ana lacag ima siinaysid guriga haddii la fasaxay waa aan fasaxaa ma fish mushkila walaalay macaanto go-aan soo qaadmay tiri xoogaa isug hooya igu dhagtay waxaa la idhahay waa inaad noo baxdid waxaan rabnaa inaad na garab qabatid gabadha keliya noo safartaa tahay waxaa u baahannahay inaad meel nooga soo baxdid beri waxaa laga yaabaa walaalaha inaad dirtid oo dee noqotid naag ciddii nolol geliso marka saasaa la idhahay okay waa ku sugaahu dhah anigoo sidii u sugaayo oo gurigiina lacag ayada aana ka qaadanin oo fasaxay oo alaabadihii wixii aan yacni raadinayana faraha ka qaaday oo ayada aan ku iri adigaan jawaabkaa sugaya jawaabtii ugu dambeysay oo aan isla sheekaysano ee waxay bilowday inay taleefanka mar alaalay markaan waco aysan iga qaban in inta badan ay biisi tahay markaa iraano taleefankii doqolka uga tegay aan jikada ku jiray oo cuntaan karsaayay taleefanka oo qadka aan ku jiray aan ka tegay
nin ragaan u ahay waa sabraa. Waxaa iigu sii xigtay waa kulmi jirnay inta badan waqtiga waa isla qaadan jirnay inay waqtigii oo dhan ay meel kale ku bixiso aanan war u haynin. Adigu anigoo marna dhinac ka yaaban oo isla talo maxaa isbedelay, marna aan isleeyahay nin ragaa tahay hadday kuu qoran tahay inaad nolol la wadaagtidna waa helay, haddayna kuu qornayna dee nin ragahoo ay naag way buuxda aysan u qornaynaa tahee niyaho go-aan qaado gabadhaan wixii ka imaado bal ka dhursug oo usug. Ayadoo sheekadii ay saas tahay ayaa waxaa dhacday sida caadada aheedba. Anigu dee nin waxaan iska ahaa meel walba galgalo caan noqday ayaa wiil aan isnaqaano wuxuu ugu yiri maal maalmaha ka mid ah, fahadow wiil aan ilmo adeeranahay ayaa waddanka imaanayo, wuxuuna ka imaanayaa waddamadan bannaanka Kanaduu ka imaanaa. Marka waxaan u baahanahay inaa gurina u sii ijaarno oo guri u sii qabanno, alaabna aan u dhigno oo halkan uu ku aqalgalayaa. Wiilkii marka anigu ma aanan weydiinin gabadha uu guursanayo ma la socotaa ma intii joogtaa afaare quseeya maaha. Aniga danaha ama fursadda aan leeyahay keliya waxa waaye ninkan lacagu isiinaa, eerboorkaa laga soo wadaa, gurigaa loo sharaxaa, gabdha nadiifiyaa, guriga markii loo ijaaro loo geynaa, waxaas dhan baabuurna waa aan wataayo. Anigaa doonayo inaan waxaasoo dhan aan anigu mas-uuliyaddeeda saarto. Nin la aaminsan yahoo waddanka ka shaqaystana waa aan ahay. Wiilkii aa la ila hadalsiiyey, qadkaa laigala hadalsiiyey, hebelow hebel hebelaa la yidhahaa, anigana fahdaa la yidhahaa soo dhowow barasho wanaagsan. Niyo waxaan maqlay inaad ku shaqaysatid dadka, inaad guryaha u ijaartid, guri alaabitaaloo kale inaad ijaartid, inaad guri u dhigtid, inaad eraboorka ka soo watid oo waxaas ku shaqaysatid, nin aamin inaad tahaana la ii tilmaamay. Marka waa sida wiilku kuu sheegay, waxaan rabaa inaan guursado, alaabta ninaa aaminsanahaa tahay inaad ii sii dhigtid, lacag intaa iigu shaqaynaysidna inaa ii sheegtid. Waxaan ku yiri intaas iyo intaasaan ku shaqeeyaa, hawshaada howl sahlan maaha, alaaba meelba meel lagaaga doonaa, gurigii wax alaalay wuxuu u baahan yahay agabaa lagu dhigaa, eerboorka adigoo gurigaaga diyaarsan yahay lagaa soo wadaa, dee howl yar maahan intaasoo lacag ah aan ku shaqeeyaa. Diyaaraan la ahuu dhaa hadalka ma uusan soo celin. Okay, gurigii aan farta ka jarne, guri waxaan dhignay u dhaha inda daraan dara, lacagu soo shubtay, alaabtu dalbaday, aan u dhigna alaaba sawiradoodu ii soo diray, alaabta noocaas iyo noocaasa dhig meeshi. Kabaxdiyaa waxaa dhacday wiilkii marka mararka qaar ee caawiyo oo haddii waxyaabaha qaar aan awoodi waayo ani asaga wiilkaasaa nagu dhex jiray, lacagaha isagaa soo qaadaayay, isagaan igu soo shubaayay. Adigu markii dambe wiilkii gurigii markii loo dhameeyey ayuu imaaday. Markuu imaaday ayaa maalinkii markaan ani asagii lacagtaydina la ii soo shubay gurigiina, furaha waxaan ku wareejinaa wiilkii aan isnaqaanay oo asxaabta aan ahayn. Wiilkaa marka wuxuu igu yiri furaha, anigu hadalkaas gadaalaan ka fahmi doonaa u dhaa xilligaas, yacni wax inta hadal lagu dhaho aadan markaas fahminaa jira, furaha gabadhiisa ayaan ku wareejinayaa, gabadhiisa ma aan fahmin. Anigu waxaan isiri ma yacni xilligaas waxaanba u qaatay gabadhiisa. Markuu yiri dadku qaar gabadhiisa xaaskiisay u arkaan, dadka qaarna gabadhiisa waxay u arkaan gabar u dhalay, taloo gabar u dhalay miyaa inta u joogtaan qalbiga iska in waa kasii danaystay, ilaan gabadhiisu waabahee. Kabaxdi wuxuu dhahay waaba gabadheydii guurka aan ka lahaayo guriga u ijaartayo alaabaheedii xataa aan isla soo fiirin, war iyo waxaad umahay. Wiilkii muddo kadib markii gurigii farta looga taago loo nadiifiyo wax walba loo dhameeyey, furihii saaxiibkay ugu dhiibay, kabacdina waa uu soo degtay. Eeraboorka ayaan ka soo waday, eeraboorka markaan ka soo waday boorsadihii iyo wixii gurigan uu hordajiyey anigu guriga lama aanan sii gelin u dhahay. Boorsadihii aan u dedejiyey maxsalaa markaan lacagba kuma lihi, waxaas yaroo eeraboorka aan ka soo waday xataa waa la ii qadimay oo wixiiga qaam raama u qaatay. Kabacdi waa ka tegay. Markay ka soo wareegatay u dhaha week oo wiilkii waddankii alla ilaah uu la qabsaday oo jawgii kala qabsaday ayaa saaxiibkii ii imaaday. Asxaabaana saaxiib dhiib boqolkiiba boqol ma nihin, wuu ii imaaday. Dad adigu asxaab iyo saaxiib way kaliyihiin soo maaha, asxaabaan wiilkanahay u dhaha, wiilka igu soo xiray.
markaas wuxuu ugu dhahay dhamaan maalmaha kamida wariyaha fahadow soo bax maanta meel oo hilib laga soo jiidayo aan ku wadaa war waa xaqe warwiirkii aan soo dejinayna arooskiisa waaye oo qaaca halkaas ah ama hoteel halkaas ah ayuu aroos ku dhiganaa okay arooska marka qaabka loo dhigayo waxa waaye wiilkan qurbaha ka imaanayo waa wiil dhaqan wadaad wadaadnimo leh arooska marka waxaa loo dhigayay in meher iyo wuxuu ahaa aroos isku darsan laakiin nimanku subaxiyay soo galayaan galabtiina naaga bas aa ku shaqo lahaa kabacdi marka waxaa dhacday in baawurkaygii subaxii aan soo qaatay isa soo barbarafuumiyey oo qatar iska soo dhigay soo labistay jimci ku aadaneeda aan soo baxnay arooskii aadna aroos inaba kheyra dabiici ahaa qudbo kadib waxaa dhacday meherkii meeshiyan fadhina marka xilligaas uu meher ku dhacaayo dee waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan magaca oo saddexan iyo siduu ku maqli waayo hoteelku aada u weynaa qeyb ayaa meherka lagu suubinaya qeybaheena kalena waa la wada sheekeysanaya waa la iska mashquulsanaa gruubka marka meherka dhigaayay xilligaasi naago oo markaasi yani u allaasaayay iyo wax saasan way meesha kumaysan jirin laakiinse qeyb hoteelka ka tirsan oo naagaha inay ku yani ay joogaan ahaa ka jirtay anigu laakiin xilligaas iyo wiilkan iyo dad kale gruubyo kale naaxiyo kalean joogna bartiyaa meherkii ka dhacay lacag suuriyo iyo adduunyaana loo qeybiyey gabadha la mehersanayo magaceeda oo saddexan waa lagu dhawaaqay gadaalaan ka ogaan doonaa laakiin dhagtayba dhib ha dhahdee maba aan maqlin uu yiri xafladaydii ayaan iska soo cunay waa aan soo baxay markii aan soo baxay gurigaygaa imaaday waa aan iska seexday taleefonkiio waxaan u kacay mar adigu toban saac iyo bar ay tahay oo intaasoo miskoola ay saaran yihiin yaa isoo wacaayo waxaa isoo wacaayo dhahay saaxiibkii wiilkii asxaabta ahayn waa ku celiyey waxaan ku iri haye maxaa darnaa intaasoo miskool war ninkiiyaa wuxuu igu yiri gabadha ayuu iisoo qaadayaa cawada ee fahad yuusan ballan kala samaysanin ilaan marka qaar wax qeyr kuu ah aaba jira oo ashar moodiday ninkan lacag igu fangareynaa laakiin ballan waxaa jirta ka horreysay oo eeraboorka inaan qof ka soo wadaaye ah waxaan ku iri niyaho macal asaf waa ka xumahay eeraboorka cawada bacdalmaqrib dad iigu ballansan yihiin saddex saac ilaa iyo afar saac meelahaasna yacni fursad ma helaayo waa iska daalan oona iska seexdaa laga yaabaa dadkaasaaba laba saac igu gaaraaya marka iga raali noqda waa idin fasaxayaa laakiin wiil kalaan lambarkiisa ku siinayaa aada u wanaagsan asagaasaa usoo kaxeyn doono baawur qurux badan uu wataa okay wiilkiiaa raqamkiisii u qoray masaj ahaan ugu qoray waa kaasaa raqamkii dee waa kaasaa caruuskuna waxaan leeyahay isku lamaanooba gabadhii ilaa iyo xilligan wuxuu dhahay waxaa adigu iigu dambeysay isbuuca wiilkan uu soo deganaayo marka qaar way isalaantaa waxba iima sheegto waa mashquulsana intaa ku mashquulsana intaan galow ay tiraa anigana waxaanba go-aan hoosta kaga xariiqay in gabadhaan mar dambe aanan taleefan garaynin aa iska nabadgeliyo hadday guur iga rabtan ayada ay imaan doonto hadday iga rabina dee fanta shiruufil ardi waxaa iigu soo xigtay habeenkii cildii ani aan sheegaybo oo aan iri ciddaas eerboorka ka doonahaan ka doontay wiilkii kale aan gabadhii u dirayaa gabadhii iyo arooskiiba soo wada gurigooda u galabiyey subaxii wadamadan afrika lix saac meelaha salaada subax hadii la dukado waxaa lasoo toosaa adigu duhradii oo kale lix saac maray tahay aan waxaan maagay mar aan inta soo kacay iska ququraacday bal telefoonka soo qabso alla xanuun badneeda oo murugo badneeda oo qaracan badneeda waaba wiilkii aan eeraboorka kasoo waday iyo gabadhii aan saddex sano iyo ka badan xiriir lahayn oo isla sawiran riyo maa ku jirtaa run miyaa ma taagan tahay ma fadhisaa bakeeri cabitaanan saas gacanta ugu haayey gooraan daaya xataa war uma haayo taleefonkiiyaan ku dhankagudhaa ku dhankagay waxaa iigu soo xigtay uu dhahay in aan fadhiga ku cararo fadhiiste
si fiican u fiiriyaa soo dhigay wiilkii asxaabta aan ahayn. Ayaaba soo dhigay, anigii waaga waa kuu baryaa inta iri, ma hurdowsaa mise waa aad soo jeedaa oo kaale? Markaana waxaa igu soo dhacday meherku markuu dhacay sideed u maqli weyse meesha waa joogtay. Markaasi haddana waxaa isku qanciyay meherku markuu dhacay dee naaxiyadaas kaleed joogtay, bal istartiibi waa cuudbilaystay. Waxaan waxay u dhah wiilkii, hebelow hebel, hee gabadh uu aroosaay waaba aqaano, gabar aan si fiican u aqaano waaye, hebelaahi hebel miya, riyariya ila tuhu dhah, asagiyaan kasii hubsanaa. Markaasuu dhahaa waa aan yaabuu dhahay, facebookgeeda aan galay u dhahay wax lasoo dhigay oo ku saabsan arooskeeda iyo wixeeda ma lahan. Waxaan sii galay u dhahay oo raadiyay wiilka facebooki saas uu wada sharaxaya, ayadu shay sooma dhigin, macnaha ay u qarinayso ilan aroos iyo geeri midna ma qarsoomee. Aan isweydiiyey kabacdi waxaa dhacday oo dhahay, hadda naag la qabo ma raadsii adugu? Inaan nolol aad u murug badan galay, inaa awood waayo shaqooyinkaygii inaan kasoo baxo, laakiin inaa is iri nin rag ah aatee isgeeji adduun waxaa lagu arkaynin ma lahane. Markay toddobadii ka baxday oo noloshii kaala arag u tahay, ay waxay soo saaratay qeybta kore sawirka xaajigeeda iyo ayada oo iskula jiraan. Waa aan arkay u dhahay, ilaan waa igu hor imaanay friendisan ah, waa aan arkay waa kasii gudbay, xaaladdu waa igu qaraar tahay, oo arooskeedii aan ka qayb galay, cuntadeedii aan soo cunay, gurigeedii aan dhigay, haddana war uma hayay. Ma wax ka qaraar oo ka xanuun badan ayaa jira. Kabacdi horaan danahiigu sii watay, asxaabtayda qaybo ka mid ah ma kuu ogaa karto inaan guriga aan ka shaqaynay ay ahayd gabadha xiriir kalehe? Ma la idicaayaday karo? Maqaayad kasta aan fadhiisto ma la idhihi karo ninkii ka shaqeeyay arooska saaxiibtiisii ah? War gabadhan mar horaan kala harna, waxaan kaloo dhihi karaa war gabadhan guur waa isku fahm weyne, mar horaan kala harna, war heshala maana daraadad buhula socoteen goormee ninkan guursatay? Ilaa dibad jeclidii ku qaaday iyo dhoofkii ku qaada kuma dhigo, ilaan tane dhoofay ninka iiga raacday, maxaa xiga? Laakiin nafsi ha gelin haddaad gashidnahe, maalin unbaad gaawaha intuu kaa culo oo tunka kusoo qaba, ana maxaa ii dambeed u dhaafaad? Adduunku inuu wajiyo badan yahay oo cajiib badan yahay oo dulqaad iyo sabar u baahan yahay oo karti u baahan yahay oo indha adeeg u baahan yahay oo ooyintu ay farxad ka dambeyso, waxaa ii xigtay u dhahay gabadhii markii dhowr bilood la qabo aan babadnayn oo lala aqalgalay, ayaa waxaa kusoo xigtay horta in laga tegay, inay la soo dhacday walac. Sheekadaas dibaan ka ogaa doonaa ilmihii kasoo halaabeen markay walac la soo dhacday, ninkii markuu laabtayna inuu ahaa nin ugu sheekeeyey inuusan xaas qabin inay midna Afrikada Soomaaliyade dalkeeni hooyo u joogto, midna barta uu ku nool yahay ee Kanada ay kula nooshahay. Ay bilowday in jaanisyadii xilligii lala haasaawa ayuu la shukaansaay inay hesho, in la yiri soo dhowow anigu waxaan qabaa laba xaas, haddii aad ku qanacsan tahana waa ila noolaane, waa ila noolaane, haddaadan ku qanacsanayna dee Allah ku aruuriyo. Ninka nin dhaqaale saas u haystuu ahaay alaabtii iyo adduunkii uu dhigay ninka fakarayaba ma aha. Laakiin waxaa u quruweysay gabar markaasi waddanka kusoo laabanaysay oo walaashiis aheyd oo rabtay waddanka anaga aan ku noolnaa inay degto, aa waxay tirma naagta dhaqmi weysay ee naaga dartood faaq iyo fajajaq keentay, aaba waxaad rabtaaba inaad alaaba ii siisid, aniga alaabta kurbisanaya tir hadday lacagtu kaa badat. Adugu gabadhii xiriir horta waa ay weysay, waxaa la yiri biilkan qaado ku dhimo guriga quruxda badanna dhex joog, hadda lacagi farxad ma noqotaa? Dadka qaara waxay u malayaan lacagi inay farxad tahay, lacagi farxad ma noqoto? Haasaawihii xiriirkii jacaylkii kulliyay weysay, furriin aadab lagu siiyey ha lagu siiyey ma xumee.
anigii ii soo laabat, way ii calaacash, way ii balaambash. Markaas furriinka waa iga qarinay, dibay iga sheegi doontaa. Iska kiicaf, maxaan kaa cafinaa? Xaqaa u leedahay inaad guursatid, xaq aa u leedahay nin iga fursad badan oo fursadaada iyo danahaaga aa ka dhex arkaysa haduu jiro inaa iga raacdid, maa fii mushkila. Hase kuusii ahaatee in ay ninkii ku qasbanaatay anigu horta inaysan carab laalaadis iga helin wixii isku dayeysay, kaasna ayadoo ka faaruqin inay aniga carab laalaadis iga hesho oo ku guursanaa. Abaayo, caruurtii igu salaamaan dhahay aan dhahay. Uu dhahay Fahad, caruurtii igu salaan anigu ninku uma noqday, halkii aniga iyo ayadu ku kala haajirnay. Ninkii waa uu ku laabtay oo way jiyeen oo rajactiyaa la yiri. Alaabtii ka sabri la'dahay, rajactaa laguu yiri maxumee. Laba sano oo dhalatay oo dhammaatay, agteeda waa la soo istaagi waayey. Ilma ma haysato, biilkaa lagu soo tuuraa. Halow markii lasoo dhahay seetaa ma fiicanta, waa fiicana waa laga tagaa. Go'aanay markii dambe waxay ku qaadatay biil yaroo bririfa risq ay yacni shaqaysan kartaba inuusan nolol u ahayn inay ninka madaxeeda ka qaadato. Markii dambe madaxii ka qaadatay wuxuu yiri, madaxaaga haddaa rabtid guriga ka tag, alaabtaada ka qaado, waxaadna iigu wareejisaa walaashay, nusaad xaq u leeda waa ka qaadan kartaa. Sidii ayay qaybo ka mid a gurigii u qaadatay, waxayna ku wareejisay oo anigu eerboorka aan ka soo dejiyey. Gabar asaga la dhalatay oo waddanka degaysay waxaana geeyey isla gurigii ayadoo tii ka qulqushay, anigaa kuu soo haray. Noloshii qaraar iyo mugdiga ahayd horta waa ka baxay. Muddo kadib waxaa dhacday in ay ila soo xiriirtay gabadhii ilaan calafku meeshaasuu mar kale ka qoran yahay. Gabadhii ninkii soo korsaday ee heerkan isoo gaarsiiyey uu dhalay, kaaga sii darana marka gabadhaas ay igu soo noqonayso waa mar waddanka aan dhoof ka helay uu dhahay. Laakiin dhoofka aa heshid maxumee, ma markaad masalan oo kale sanadkan lagu siiyey 3 sano kadib inaa dhooftidaa laga yaabaa. Kabaxdii waxaa dhacday uu dhahay in markii gabadhii igu soo noqotay ayadiyo ayadiina jaamacadii dhamaysay oo rabta inay dhakhtarnimo sii barato, ayaan ku iri waddankaa ku noola waa ka baran kartaa fadal, sidii aan gabadhii fiise ugu raadiyey, fiisaha bihida, laakiin taas u gaday oo xilligan waddanku waa isbedelay, waxbarashaa loo soo dhameeyey, waddankii imaatay, waddankii muddo wax kasii baranaysay, waxbarashadii soo gabagabayso, gabar waxay noqotay jaamiciyad kaala araga. Anigiina sanado kadib waa aan dhoofay. Halkeen aaday? Alla adduunku cajiib badanaa, alla adduunku cajiib badanaa. Waxaan ka cagadhigtay uu dhahay eerboorka Canada. Shala maxay igu nacday? Nin Canada ka imaaday dartiis oo duruufaha iyo danaha aan boqolkiiba boqolka dhigi karina igu nacday. Markaan dhoofaayo dhahay oo gabadhii uu adeerkay dhalana ay waddanka markaas muddo joogto waxbarashada dhameedo kaal aragtahoyo, aniguna aan jaamacad kale sii gelino, ayadoo waxbarashada iiga hormarsan tahay oo dhakhtarad noqotay oo dhakhtarnimo barato ay kariyadeedii ka dhabaysay, aa waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii habeen habeenada ka mid ah intaa dhoofkeygiba uu soo dhowaa inay itirkow aan iska siinaa oo waa inta isdeldelo aan islaalaadinaa. Waxaan ku iri, haddaad isdeldeshid oo islaalaadisid waa adiga iyo danahaaga, aniguna kuma daldalin kumana dilin. Ilaa markii dambena waxaan ogaaday inay kala rokis cabtay, la isoo raadiyey. Ilaa hadda waxaan isweydiiyaa ma aysan dhiman, way nooshahe, ma anigaa sabab u ah? Taas waxaan rabaa in la iiga soo jawaabo. Caafimaad daru u geystay, dhakhtaray jiifatay, nolo silacay martay, way jiratay, sambabadeeda iyaa wax soo gaareen si ay nafta isku dhaafido. Midda kale yacni wixii sugu weysay calafka ma ogiye, akhiirana ayadii waddanka way ka baxday oo waxaa loo diiwaangeliyey inay nafteeda isdhaafi rabtay, in stress iyo buuq uu ku furamay, dacwadaha loo hahabeeyey, ilaa markii dambena Yurub qaybo ka mid ay gashay. Aniguna waxaan galay waddanka ninkii iga dooratay uu ku noolaa. Kabacdi waxaan dacwo u furay gabadhii walaashay ahayd. Markii ay waddanka imaatayna aniga iyo ayada ayaa isguursanay oo nolol wadaagnay, ayadoo weliba jaamiciyad ah. Adeerkayna sidaas ayaan isku saamaxnay oo maantadan wuxuu ii yahay aabe dhaafayo aan ku tilmaamo inuu yahay yacni qof amarkiisa aanan amar saarin, sababtoo ah wuxuu sabab u noqday nolosheyda quruxda badan.
هذا أنيق يحس كيو وحن إسكو هينا عرور إنكستو عرور فربضن أينان دالن هذا نوحو داي وحن هاي لبلا ماني و إسفهنسن ولا لأه مدك الوحو داي هو يدي وحن أهي نمبيشو ولا لهي داد أقون لهو كال أرغان كدقي إنتي آن بودن كأفريكا كنورا أيان نلشو دي وحبادن كبدلي قصة دي ده معناها آن أغا قنليا يهي و آن أصوى بندقة وحي تهي لمبركو إن قب ده كليا إيسان إب مرين إن ويلشو وي قرصان آيان ما آني و دب كقذوهو ديكو قرين آيان ما آني دب إن مدلا مدلا أما مد كدارن إني ماري كران خوف كاستا أو حالة دروفيات كو كوري أما كنول أما إيسو مرتي أنا غوحان كولا تالين آيا إنو سن إسليبين إنو سن نلاشا كسبرين مدى كالي وحالة غيابا قوف آدو حالة ليا دهي حرير جحايل واه آدو جعشاي سيدا إن بضنبا آد قصوين كو كسو بن اكتدو دهي واه آدو جعشاي كما مارنتد حالة دهان أنيغا آن لكل ماي إيا حالة ده كسي حنون بضن وقفك وقفك وجعلي هاي وكلا كل مكرا لكن واحد وقاتا وحا آد جعش هاي اوهر تاذي آلا وحا كغير بضان مروالبا وحا إلهي وكلا جعلي هاي حرير كجعيل هادي وكاها لابو نفتا دانا هاديعن ها إسليبين نولوش هاد الرزق إيا مقدي ها قلنين ويل إيا قبر بقف والبقو إس شوكان سادانا معنه يدو ماهان إن أي نرل وذهاجان وحقيقة يا بنيت وحقيقة طريق حنون بنيت وحقيقة هاد إنان أهي نكي كقريب قال جبلي وجرسن لها جور كده وقدام بنتي نوح عجائب يقصل يعجب إلى أها إن ويلكي أن إيربورك كسر دوي إن حاجة مركي أن تجي أن مقاييد إسكولا كلنا وأن مالن إسبالان سناي وأن وقشي كي ننك أن وحصلن أسوباي وأن جورجي سديجاي او يربورك كسو وداي ان او بغورسناي او لا خلقلاي قبادي ان انتاسو سن حرير كلالها ان دومارو دانكا جعلادي او ان دلكي هو يكسو وداي اساقنا ان كو عمباريي ان او كوقالدانا ان او قباد اساس ولا دقمو لكن سو وحو يروحي اهد قبار مسير بدن سببها ان كو كالتقنين وحي اهد اهدي او مسير بدنات ان اغانا كوركي وروان جعلا وان دنيناي waxaan xasaaskay oo qariyay si marka aan nolol wadaagno aan ka dhaadhay qalad kaasna waan qirnaa u dhahay oo markii hore inaan qiyaamina ahayd laakiin sameeshu waxa ka socday sidii ayadu ay qiyaamaysay in ayadana loo qiyaamayay gud sireed ha qodin hadii qordidna ha dheereenin ku dhici doontidaa lama ogeey waliga iyo allah qof walaasha ama walaalka ah dhabarka ka tooganin hadii kale waxaad ogaataa adigana qof dhabarka ka toogto إن إيكو إما دونتو هل كاسان جعلاي إن آن قصدي فهد كسو قبقبيو وحا آن كفا إبن وحي تاي سبر دلقاد أدكيسي إن دروفو أي كاديغان قف يعني وحوال بقب سكرو إن مركا آد نولول إيا وحوال بكو جرتن آدن إسكسو قادن إن نولوش بكو لما يسترن تاي تن إيا إن تان قصدان قصحيك تكو كل مدونو وحان إذن كاقتاك يا سيداسيو نبد جليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.